si loo dhiirigeliyo ciidamada qalabka side ee soomaaliyeed gaar ahaana kuwa ku sugan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa waxaa lagu wareejiyey deeq xoola ah oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidanka si ay u adkeeyaan difaaca ummadda soomaaliyeed iyo hantidooda deeqdan xoolaha ah oo gaaraysa sideed neef oo geel ah ayaa ka timid madaxda dowlad goboleedka hiirshabelle gaar ahaanna madaxweynaha dowladda hiirshabelle mudane cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda hiirshabeelle mudane yuusuf axmed hagar dabageed ciidanka qalabka sida ee jooga magaalada beledweyne oo loogu yaboohay deeqdan looga gol leeyahay dhiirigelinta ciidamada ee shaqada qaran haya islamarkaana ku howlan sugidda amniga magaalada beledweyn ee xarunta gobolka hiiraan kaas oo ay ka socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka koob iyo tobanaad ee jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya wareejinta deeqdan oo uu wakiil ka ahaa حلبان عبد القادر محمود أو بكر دجاوين أو كم إذا حلبان هذا برلمان كدولة جبلات كير شبلة أي أكور يجي تليها بوليس كدولة دهير شبلة كورنيل حسن دعسو حسن يسرى كيل كله أو كترسن عيد ما قلب كسيدا يا كوسقنا جوابتا أي كد عيسى وريجنت حولها سراكيش عيد ما ذا قلب كسيدا قيبو ذا كلا دبنا يا أوجمهت عليه ما ذا حدا وقص الرئيس دولة جبلات كير شبلة دايقدا حولها أه أي سو waxaana ay ballanqaadeen in shaqada ay hayaan ay sii wadi doonaan inta ay magaalada ka socoto doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ah ee soomaaliya dhowaanna la filayo in la soo gebagabeeyowaad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad ubaahan tahay inaad falow saarto boggna facebook ama aad sabskrbdhahdojanaytb adigaoo bartilmaamaydsanaya citi somaali tv an rediyo la jaanqaad warbaahinteenna oo hela warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya